Dowladda waddanka Shiinaha ayaa uga digtay hogaamiyaasha dalalka dhaqaalahoodu horumaray ee G7 in aan la joogin xilliga ay kooxo yar maamuli lahaayeen dunida, isla markaasina tallaabadaasi tahay mid laga soo tegay. Maalmihii ay kooxo yar dunidu maareyn lahaayeen go'aannada caalamka waa laga soo tegay, ayuu yidhi afhayeenu hadlay safaaradda waddanka Shiinaha. Wuxuu intaas ku daray in go'aannada ay saameynayaan ay dunida tahay in lagala tashado dalalka caalamka. Waxaan markasta rumaysannahay in dalalka adduunku ha yaraadaan ama ha weynaadaan, sababo la maqani dhammaantood way siman yihiin in go'aannada adduunka ay ka wada tashadaan dhammaan dalalkaasi. Dalka afhayeenka safaaradda waddanka Shiinaha ee London ayaa imanaya xilli madaxda G7 ay ku shireen dalka Ingiriiska, isla markaasina ay soo jeediyeen mowqif ku midaysan yahay laga qaato saameynta Shiinaha ee sii kordhaysa. Dalalka G7 waxay bilaabeen qorshe ay kaga jawaabayaan, waxay ku tilmaameen barnaamijyada ballaaran ee Shiinaha iyo sidoo kale saameyntiisa. Dadka falanqeeya siyaasadda gobolku waxay sheegeen in madaxweynaha waddanka Mareykanka iyo sidoo kale tole quudaha reer galbeedku ay ka go'an tahay baahida loo qabo in haatan wax laga qabto saameynta Shiinaha ee sii ballaadhanaysa. Waxaa la soo gebagabeeyey shirka Ingiriiska uga socday madaxda dalalka G7, waxaana ka soo baxay ballanqaad ah in dalalka dhaqaaladu soo korayo laga caawiyo wax ka qabashada isbedelada cimilada, cudurka korona, iyo maalgelinta mashaariicda la xiriira kaabayaasha dhaqaale si looga maarmo barnaamijyada horumarineed ee waddanka Shiinaha. Xamse Talxa, wararka telefishinka madaxa banaan ee Star. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirso dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil group.